بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونكسن دا وضيال هالكن وتلفشك قناة الصومالية تكسو دوا دا قضو بدا وقوة وين وركن عاوا شرلوغا هاليا رمها الدين عفين تا الصومالية وما انتا كفر مي مقالة نيروبيا عاصمة دا ودنك كينيا إرقيا قار كاي مدحينها الجمهورية دا فدرال كالصومالية وقابل سنة رمها قرمت كأبارها حليبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وحاو الشيقين أرقاقي حساد أرحن كدرني قواريتا على الشباب أي كيقي بيهين أبارها دا الكجرة دادكينا إنو لشو كل بين وسارد أمنيقى قداء حكومة دا فدرال كالصومالية أو شيكتاي إناي دياريساي قوة مبادرين تايكوسو قد بيان تعدياد أي لكولمان وسيركا وقافتا دالك مصر أو توابر أفوري وفودكا كلا سعوتاي ورباهين تا دالك إسلام كواي الصومالية كجرتو أخبارات كدي بدنا وحاوة وين مسترشين بنجينو مركز سدحال لو دورتاي حلكا مضحت النمائي ودن كشينها وضو بداسية كوا كلا ياور كان عاوة كدا ودن تان هادي إبوين إدمو kale ahabi wanaagsan daawada yaal halkaan naga daawaneysan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa habeenimo jimca sabti ay soo gelisay taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 10ka bisha 3aad sanadka 2023 warkaca waxa halkaan ka tabinaya anigu ah Yunus Duran Cali shir looga hadlaya arrimaha diin cafinta Soomaaliya ayaa ka furmay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxaa maanta magaalada Nairobi ka furmay shirka hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka diin cafinta Soomaaliya iya hayadda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka shirkan ayaa intuu socdo waxaa looga doodi doonaa sare u qaadida dakhliga gudaha maareynta maamulka maaliyadda guud iyo nidaamka dowlad wanaaga wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo furitaanka shirka hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ka mid dhalinta hanaanka dib u habaynta maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka tan iyo inta laga gaarayo barta kama dambeysta ah ee diin cafinta ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha la xiriira xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in argagixisada arxanka daran ee shabaab qayb ay ka yihiin abaaraha ba'an ee dalkeena ka jira dadkiina ay nolosha ay ku dhibeen walaad arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye madaxweynaha inuu xilkii iska saaray oo tilabti ugu horreeyay oo qaaday ay ahayd in oo nimankaas dalka ka qabto sababtoo ah annaga culaysi badan aan haysto run ahaantiina qaybay ka yihiin sababaha abaaraha qaybay ka yihiin ayaga deertaan because dadkiin inay baahi tabacdaan ay u diideen xoolo inay dhaqdaan ay u diideen dad masaakiina oo abaar hayso oo roob la'aan ku dhacday oo shan xilli roobkii uu baaqday ayay waxay diinayaan zakawaad haddayna zakawaad bixin karin ilmihiina keenaa noo dagaalama baarihi ma fala karaan canshuur tiro badan ay kor saarayaan aniga nin beerley wuxuu ugu yiri oo ceel beertiisa xataa ugu qodan yahay kuwa ceelasha lehen iska dhaafa habeenkii ma daari kartiin inay dhahayn sababtoo ah nalka waxaa soo raacaya diyaaradaha daroonka maalintii keliya daari kartiin anagana waxa u dhaha dee ceelka iyo beertaba habeenkiiyaaba la waraabiyaaba marka dalaggaas ma abuuri kartiin saas ma yeeli kartiin macnaha dadkii dhan ay noloshii ay ku cariiriyeen maxay keentay marka abaarta inay culayskeedii iyo qayb ay ka noqdaan ay keentay maxay kaloo dadkan annaga naga hortaagan yihiin waxay naga hortaagan yihiin in argagixisada ay naga hortaagan yihiin iyo nabad la'aanta ay naga hortaagan tahay soomaalida dagaaladii ahliga ahay markii hadda waxaa ka socda laascaano laga reebo runtii aad iyo aad aan ugu xumahay inay saas dad soomaaliyeed dhibaato intaas la'eg loo geysto oo ra'yi siyaasadeed oo ka bedelan qaba maamul in saas loola dagaalamo ay sa fiicneen markii laga tago hadda colaado soomaaliya qabiilo is haysta ma jiraan colaada ugu weynan haysaa midda argagixisada maxay naga hortaagan tahay waxay naga hortaagan tahay dowladdii soomaaliyeed inay hesho fursad ay ku soo jiidi karto maalgashi dibadda uga yimaada adduunka wadamada waxay dhaqaalahooda waxay ku kobcaa waxaa ka mid a maalgashiga shisheeya waxaa ka mid a inay deyn qaadan karto dowladda waxaa ka mid a dowladda inay garanti ama deeqo waaweyn heli karto ee mashaariic waaweyn oo koronto iyo jidhisiyo iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu hormariyay ay heli karto ay garoomo iyo dekedo iyo warshado oo kaluun soo saar lagu dhiso dhulkeena kheyraad ku jira in lala soo baxo waxaas oo dhan waxaa naga hortaagan waa xasilooni darrada ay sababeen argagixisada naga hortaagan marka madaxweynaha inuu mudnaanta siiyo taas oo u arka inay tahay keliya maaha in amni keliya maaha dhaqaale waay horumarkiiyaa ku xiran nolosheeniya ku xiran
dhan yaradan kumanaanka kun in shaqo loo abuuro oo arimaha mashaakilka bulshada oo ijtimaaciga inuu xal ismaa ku xiran marka dagaalka argagixisada arin amni ee kaliya ma waa national security national security waxa soo galaaya waxa soo dhana soo galaaya waxa kamida cunto in anaga dalageen ina soo saara karo Soomaali mar waxa jirtay dalag ay soo saartay ayda isku fulinay dibadda u dhoofi jirtay anaga in dalageen waa food security marka nimankan waxay hortaageen argagixisada wax kasto oo nolosha muwaadinka Soomaalida ah horumar u keenay hortaageen inuu marka madaxweynaha mudnaanta ku ayda siiyo waa wax aad iyo aad runtii u badan bogaadin oo dhiirigelin u baahan waxa laali wixii carqaladeynaya arintaasna in oo laga waantoobo oo la iska dhaafo ayda nafteedana meesha ku jirta wasiirka awqaafta dalka masar ayaa tababar u furay wafuud ka kala socotay warbaahinta dalalka islaamka oo ay soomaaliya ku jirto maxamed cabdullaahi rooble ayaa soo koobaya warkan wasiirka awqaafta dalka masar ayaa tababar u furay wafuud ka kala socotay warbaahinta dalalka islaamka oo ay soomaaliya ku jirto ujeedka tababarkan ayaa ah in warbaahinta dalalka islaamka ay muujiso doorkeeda ku aadan horumarinta arrimaha bani aadanimada dhaqanka wanaagsan iyo in bulshada wada nool ay ixtiraam iyo isfaham ku wada noolaadaan mudane mukhtaar maxamed juma wasiirka awqaafta ee dalka masar oo ka hadlayay furitaanka tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa kula taliyay bulshooyinka islaamka inay ka fogaadaan wax kasta oo xiriir la leh xaq jirnimada wadamada ka qayb galaya waxaa ka mid ah soomaaliya masar sacuudi carabiya liibiya comoros iyo dalal kale oo ay ku jirto jaamacadda carabta maxamed cabdullaahi rooble warbaahinta qaranka muqdisho wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay goobo muwaadiniinta soomaaliyeed ay kusoo gudbiyeen tacadiyada ay la kulmaan cabdikaamil shukri macalin afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xusay in muwaadiniinta xaq u leeyihiin meel dhibaatooyinka soo wajaha kusoo gudbiyaan muwaadinka soomaaliyeed haddii uu dareemo maaragtay tacadi ama uu dareemo hay-ada toosaho oo sharci ho dhisan loo dacwoodaa jiro kasoo koo waxaa jirto meelo badan oo nagu talagalnay anaga oo maaragtay hab fara badan oo lagu soo gudbin kara cabashada ama tacadiga oo jinsiga ah ama ha ahaado meelo badan aan lahayn lagu soo gudbiyo waxaa jiro tusaale ahaan oo kaleeta hadda dhibaatooyinka argagixisadu ay u geysanayaan muwaadiniinta soomaaliyeed ama shucuubta soomaaliyeed u geysanayaan waxaa jiro meelo aan ugu talagalnay ay kusoo hadlaan oo ay soo sheegaan sidaasoo kaleeta ayoo la siman tahay tacadigii ama wixii dhibaato ah oo qofku uu sheeganayo meel ugu soo gudbiyo dowladnimadii oo uu kusii sheegto wuxuuna waxyaabuu xaq u leeyahayna waxaa ka mid a inuu ka dacwan karo hay-adihii asay u dhisan yihiin qofka shacabka asay hay-ado dhan u dhisan yihiin amniga bis maahan waxaan rabo inaan ku daro waxaa ka mid a maadaama sharcigu waxyaabaha uu dabraya waxaa ka mid a oo hadda oo ka mid a waxaa dhacaysay in lasoo qabto argagixiso in lasoo qabto aanan loo haynina shuruucdii ku habooneyd isaga marka waxaa dhacaysay qofkii sharci waxaan ku habooneyn oo kata in la mariyo ama ninkii oo aragtidba aad islahayd intii aad islahayd xarig intaa leeg ha helo inuusanba marinba ama dib uu dadka ugu soo noqdo maxaa yeele sharciba kama yaallaba laakiin hadda waxaa ku cad dembiga uu galo waxa ay tahay inta ay laagta maxamed diino waa wiil haysta darajada master degree haatanna ah naafo warbixintan waxaa soo koobaysay wariyihiina xamdi baraale naafonimadu muruqa ma ahan ee waa maanka tan waa sheekada maxamed yuusuf jiinow waa aabba soomaaliyeed oo naafo ah waxa uu gudaha dalka soomaaliya ku diyaariyey shahaadada master degreega iyo weliba baaj si uu caruurtiisa wax ugu qabto muddo 8 sano ayuu shaqo la'aan yahay oo cilmigii uu barto uuna ku helinin wax shaqo ah waxa uu codsi u diray dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale shacabka soomaaliyeed waxa uu usoo dhabar adeega duruufo badan oo ku gadaama noloshiisa si uu u gaaro hamigiisa ahaa in maalin uu aqoontiisa ku helo shaqo u qalanta cilmiga oo muddada dheer soo baranayo isagoo naafo ah sidoo kale kama reebin naafonimada inuu korsado waxna baro caruurtiisa ninka markuu naafo yahay waxa ugu horreeya bulshada kula qaybsan karo waa inuu aqoon raadsaa bulshada wax kula qaybsan karo marka wiil aan rabo inaan inta ka xuso bilowgeed iska lahaay oo asigana dadka waxbartay oo macalinna ah haddana maamulka koonfur galbeed ka tirsano yuusuf aadan cali la yidhaahda qabtay waa ila shiray qofkiisu qofka ugu horreeyey ee jaranjarta isaaray uu ahay marka wuxuu dhahay in waxa samaysa waxbaro waxbarashadaas ayaad qiimo ku yeelan kartaa qof ku naqan kartaa qof naafaha tahay maanta xamaali ma gashid
وحوق حمود دب مكو قاعد كرتيد أدبو يدير كده أبالنا وقها يا إلا حتى نحصيا برشة أنت أنا باللابين باللوجي يهرب أيان أرتغر يا شيء وهذه والدك هاي ذي أو حيلي جرتي ما تخانا قف كمركو قف هذه كو هذه ولا له يعريبي جرت منا ويا أنا نجرت وحيلي جرت منك وحيلي جد وحيلي جرت مر خير أم قيس أم أوبت كا يقالك هوري يقو مثلاً إنه كوكا دمية يعني بيمسكش كوكا يعني دركا كوفيرة يعني كو دقانه تد هول حاس كو قبته أوليش أعمال كست أنكو أنا ناي كو بدل إن إلهي كسيان كو دعنا مركز تسيري جت مركز شقد إن يدو كويس كده بس يو وإيجوريسي مثلاً أنا جوركي كقاب قاتي مركان جورسي كديب أي واحد هذا مركز أولاد إسي إلهي إسي أنا أولادي مركز باللعبي يعني هاي أكتر عن وحن قف وحبرشة هم أولهان هاي مركز تو هذه نلتهاجر أون يقدر ندمانه قف وحن هاي متقنا مركز تو وحبرشة هم أوله وجعل مركز وحن سمي مركزان وحبرشة دي هاي أكتر جيد هاي دوسي إسكالي هاي جيز عايشة محمد يوسف جينو وحي كم تهاي عرورته أبا محمد يوسف جينو وحين كهذا شدرين كوكسو كوريا بهودا أبي واف أبنا في أزدي سنة أو شقر هذين هاي هذين ملحوينا شرفت لي وحاك عسنا إني أبي شقنا وسيان وسيدا عنك وحنوبر وجود بدن نوبحي وحنك عسنا يا سيد سيجار أو مدحوينا إنه أبي شقنا وسيا وأنا كان سيا أبي هيركو قاري إن أنا كان أجارنا أرجينا سيا أبي هيرك هاد أوجو هيرك سرس إن أجارنا وقدم بين محمد يوسف جينو oo gacanta ku haysta shahaadooyinka sabaadkii master degree ayaa ah qof aan wali heenin wax shaqo ah sidaas ay tahayna mar rajo xuma wuxuuna la hardamayaa noloshiisa ilaahay tiisan wax problem kum jiro mintaqana inama amru ida arad shiya inama amru ida arad shiya kun fayakuuna ka tahay mintaqana ilaahay tiis waxa uu wax dhib kama jiro marka aniga hankiga markaan fiiriyo qof inuu wax waayo والآن بعد نقلس مشقي سكرتين عربت يا كل كورينا نيدي دم سوقشوا وحن كوه منا ملك استوحان وتجا وحي تاني قف كجيب كيسة بس هذا كجرتوا أما العاد كجرت يقصي مدوي من أقول توا قف أنا يقولي يقف كدت كدور سدوا شحاد ووعد مي أنا يقف كمل كرسنا وحن حق ولا كرسنا ولا لو حن هاي قف إنه عسا نافع دذالي وحبرتي وحن هنتيدان لو ذلي يعني dowlad kamid tahay oo aan xaq dowladan ku leeyahay dowlada adan u tagana sasan qul hadla waxaan dhaanay dowlada xubin dadku u adeegaysan kamid ah waxaan baaq u jeedinayaa horta aniga waxaan ahay qof naafa ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan xaq qule institutionada dalka ka jira dhan dowli ahaad ama private ahaad midna xaq qule walaalkood ah inuu la garab siiyo mudan oo rabo inuu shaqeysto rabaan hay marka wadaan waxaan u diray horta qof kasto walaal ah adiga wax uun igu tiri karo inaan shaqeysto igu dhiirigeli karo qof shaqeysanaayo dhaqan karo inuu garab istaago iguna dhiirigeliyo inaan noqdo qof adiga isku filan oo mataqana reerkiisana ka warhey karo asigana istaayatir karo noloshiisa dib u habeyn iyo waxbarasho kale iyo wax walba ku sameey karo ku sameey rabaan hay marka caafimaad u baahan wax walba u baahan marka waxaan u dirayaa bulsho guud ahaan gaar ahaan dawladda ayaa idan waxaan u dirayaa inaan hay qof naafa ah dalkii ay dawladda ka ahayn saameyntiisu ku dhacday ku naafoobay ima wax ii qornay ahaayeen iyaga kuma eedaayo laakiin waxaan xaq u lahayd hadda caalamka markaa fiiriso qofka xaq aan aniga caalamka kula haalay markaan tago ayaan uga baahanaa dalkii inaan xamdi ma hadiriye warbaahinta qaranka neysan saaxiib yaal wa telefishinka qaranka Soomaaliyeed markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadina Shin Bingjin ayaa markii saddexaad waxaa loo doortay xilka madaxweynaha dalka Shiinaha hoggaamiyaha Shiinaha Shin Bingjin ayaa markii saddexaad oo taariikhi ah waxa uu ka baarlamaanka dalkaasi ka helay inuu magacaabaan jagada madaxweynimo ee dalka Shiinaha ku dhawaad 3000 oo xubnood oo ka tirsan kongreska qaranka ee baarlamaanka Shiinaha ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay in Shiin uu noqdo madaxweynaha Shiinaha kadib markii dastuurka la bedelay si meesha looga saaro xaaladda labada xilli ee soo jireenka ahayd Mr. Shiin waa 69 sano jir Mr. Shiin ayaa ah ama ku jira da'da 69 sano sidoo kale waxaa si wada jir ah lagu magacaabay taliyaha ciidamada xoreynta dadka ka kooban 2 milyan
مقعابيس رئيس الوزراها عصب يوسير هذا كلا دوان امار ما اصوص عضو كل واقي دونو ايا الله اركام مد مهيما انتا سيان صاحب يالكوسو افميري ناوركي هابينات كداوني سين تلفشي غارنك سوماليه انتا ورنو عانا كل مدونو سلس يمان الله